waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka raadraac oo xilligan kala kala socotaan telefishinka ranka soomaaliya xarunta dhexe ee muqdisho barnaamijka raadraac duqad daawadayaal waxaynu caawa ku eegi doonaa hay'adda maaraynta masuuliyiinka ranka soomaaliya waxay wax badan sanadkii soo dhaafay sanadkan hadda bishii shanaad baa inoo bilaabatay ay waddanka qabteen waxyaabo waaweyn oo waddanka horumarkiisa islamarkaana qeyadii qaarkood dib u dhacay keeni lahaa ee dalka ka badbaadiyeen allana oo ayaga uu sabab ugu dhigay waxyaabaha qabteen waxyaaba ugu weynaa ayaa barnaamijku ku eegi doonaa oo ay ka mid tahay fatahaadihii iyo sidoo kale roobkii halista badnaa ee elino iyo kuwa hadda ay ka digeen waxyaabaha ay kaga qorsheysan sidoo kale waxaan barnaamijku eegi doonaa meelaha laga xoray cadowga qabaarishta ee waddankana soomaaliya oo gobollo badan soomaaliya deegaano fara badan iyo degmooyin dalka ka mid ah meelahaasi dadka deganaa iyo oo cadowga in badan dhulkoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodiiba hore u laayay maxaa ka qorsheysan hay-adda inay kaga qabato arrimahaasi ayaan barnaamijku eegi doonaa waxaan sidoo kale barnaamijka eegi doonaa waxyaabihii ugu halista badnaa ee wajaheen ka hay-ad ahaan ayaan barnaamijku eegi doonaa waxaa barnaamijka martay oo aan aada ugu mahadcelinayo waqtigii qaaliga barnaamijka si dadweynaha soomaaliyeed inuu caawa la hadlo waqtigiisa ugu dabracay cabdullaahi muuse axmed agaasimaha caafimaadka hay-adda maaraynta masuuliyiinka qaranka soomaaliya oo istuudiyaha ila jooga agaasimi aada baan u faraxsanahay kulankeena caawa istuudiyana kuu soo dhaweynaa marka hore waxaan dadweynaha ku soo dhaweynaya barnaamijka raadraaca mar kale kulanti wacan aan ku bilaabno daawada barnaamijka waxaa barnaamijka martay igu ahsan horeba kula wadaagay agaasimaha caafimaadka hay-adda maaraynta masuuliyiinka qaranka soomaaliya doctor cabdullaahi muuse axmed agaasime waa ku soo dhaweynaa soo dhaweyn kadib waxyaabihii ugu weynaa ka xafiis ahaan hay-adda iyo sidoo kale hay-adda guudba waxay shaqada ay qabato maxaa inoogu tilmaami kartaa bismillahi raxmaan raxiim waxaan u mahad celinayaa bacda telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo mujtamaca soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan runtii hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed waa hay-ad qarankan u qaabilsan ka jawaabidda xaaladaha maxaa la yidhahdaa masiibooyinka iyo isku duwidda iyo isku dubaridka arrimaha bini-aadanimada waddanka runtii hay-addan waxaa markii ugu horreysay la aasaasay sanadii 2011 waxay soo martay maraaxil kala duwan mar waxay noqotay wasaarad hadda waxaa dib loo yagleelay markii xukuumadda dan qaran ay maaragtay timid ayaa dib loo yagleelay sanadii 2022 runtii intaas aan hadda shaqada ku jirnana maxaa la yihahdaa hay-addu waxay ku tallaabsatay maxaa la yihahdaa horumaro fara badan oo ay ka mid tahay inay maaragtay nidaamkii iyo habkii shaqada ay maaragtay ku shaqeyn lahayd inay hirgeliso sidoo kale waxay kaloo maaragtay ummadda soomaaliyeed u qabatay maxaa la yihahdaa horumar aada iyo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay in maaragtay masiibooyinkii dhacay oo ugu horreeyeen abaarihii fatahaadihii ka dambeeyey deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey iyo sidoo kale maxaa la yihahdaa meelaha ay cadowgu ay maaragtay bartilmaameysadaan haddii noqon lahayd gurmadyada laga sameynayo hay-ad wax weyn ayay maaragtay ka qabatay runtii muddada hadda aan joognana waxaan rajeyneynaa in maaragtay intaa iyo kasii badan aan maaragtay ku tilaabsanno haddii ilaahay idmo aya agaasme digniino ayaa jiray aada soo saarteen muddooyinka ku dambeeyey digniinahaasi maxay ku wajahnaayeen runtii hay-adda waxay leedahay xarun la yihaahdo xarunta kadigista halis wadareedyada xaruntaasoo maaragtay soo saarta maxaa la yihahdaa warbixinada la xiriira waddanka maaragtay xaaladda cimilada markaa ka jirta xaruntaas waxay soo saartay runtii digniino kala duwan markii hore dadka digniinahaas waxaa weeye waxay u qaadan jireen inay yihiin waxyaabo iska yar oo maaragtay la iska qiyaasayo laakiin markii dambe waxay ogaadeen in maaragtay ay ku dhisan yihiin digniino cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo runtii waxay xaruntaani ay saadaalisaa roobka waxay haystaa qalab lagu cabiro maxaa la yihahdaa roobka la filayo waddanka inuu maaragtay ka da-o ama deegaanada iyo hadba deegaanada si ugu kala badan yahay sidoo kale waxaa jira qalab kaloo iyadana webiyada ku xiran oo saasoo kale maxaa la yihahdaa satellite-kan la shaqeynaya
oo maareeyay heed oo isticmaasho oo runtii asagana sheegaya cabirka wabiga iyo meesha uu marayo iyo hadii uu fatahad ku dhow yahay iyo hadii uu san fatahad ku dhowin sidoo kale xaruntaas waxay xiriir dhow la leedahay xarunta ka digista lis wadareedyada ee maareeyay gobolka ee maareeyay igad ayay maareeyay xiriir dhow la leedahay runtii dhawaan waxaan soo saarnay digniin ku aadan in maareeyay dhawaanahan la fili karo in maareeyay daadad xoog leh ay dhacaan ilaahay hanaga kuriyo runtii hay'aduna digniinahaas markay timaado waxay leedahay xarun kale oo la yiraahdo xarunta qaran ee maareeyay hawlgallada gurmadka degdega ah oo iyadana u diyaarsan ka jawaabista xaaladahaas maareeyay laga digay waxaan u diyaarsanahay dhammaan ka jawaabista arrimaha maareeyay qatarta ah ee maareeyay la filayo in maareeyay waddankeena ay ka dhacaan ilaahay maareeyay hanaga badbaadiyo runtii waxaan bilownay goor hore wacyigelintii sidaad ogtahay fariimaha wacyigelinteenu meel walba ayay maareeyay gaareen telefoonada way ku jiraan oo waa laga dhageysan karaa sidoo kale waxaan sameynaa maxaa la yiraahdaa wacyigelin joogto ah oo mujtamac qeybahooda kala duwan aan maareeyay kula hadlayno dadka degan gobollada dadka degan meelaha wabiyada dhammaan aan siinayno talooyin ku aadan sidii loo yareyn lahaa khasaaraha haddii fatahaadu ay dhacaan sidoo kale maamulada waddanka waxaan la leenahay wada shaqeyn dhow oon maaragtay aan kala shaqeyno xaaladahan iyo maaragtay digniinaha iyo maaragtay dadku waxyaabaha ay sameyn lahaayeen in maaragtay la baro runtii hay-aduna maaragtay way u diyaarsan tahay har iyo habeen hadday noqon lahayd ogaanka guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda waxay u diyaarsan yihiin 24 saac ka jawaabista xaalad kasta oo waddanka kusoo kororta qalab ahaan ama aqoon ahaan dadkii muhiimka u ahaa wasaaradda ma haysataa sidoo kalena qalabkii loogu talagalay ee ku holgeli lahaadeen ma heshaan runtii cabdinaasir waa mahadsan tahay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed marka aad fiiriso xilliga la yegleelay iyo maxaa la yihahdaa marxaladaha ay soo martay iyo duruufaha waddanka uu ku jiro runtii waxaa la dhihi karaa waa markii maaragtay ugu fiicnayd runtii wadamo badan oo maaragtay gobolka maaragtay aan ka wada tirsannahay oon isku meel aan degannahay waan uga horeynaa marka ay timaado arrimaha ka digista halis wadareedyada iyo maxaa la yihahdaa guud ahaan arrimaha maxaa la yihahdaa sida isku xirnaanta iyo ka jawaabista xaaladaha degdega runtii waxaa jira meelo aan hiigsanayno oon maaragtay weli aanan gaarin oon qorsheynayno maxaa la yihahdaa dhawaanahan soo socda inaan maaragtay aan ku tallaabsano waxaana ku gaari karnaa in maaragtay mujtamaca soomaaliyeed iyo shacab iyo dowlad dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan oo maxaa la yihahdaa aan maaragtay ka wada shaqeyno oon juhdi gelino runtii hay-addu waxay haysataa khubaro maxaa la yihahdaa soomaaliyeed oo maaragtay u huray dalkooda iyo maaragtay dadkooda inay u shaqeeyaan oo runtii waqti badan maaragtay geli shaqada hay-adda si ay maaragtay u horumari lahayd maxaa la yihahdaa runtii digniinahan yacnii iyo saadaashan khubaro soomaaliyeed ayaa sameynaysa xoogahoo dhan ayaga maaragtay soo saaraya runtii ayagana aada iyo aada ayay u mahadsan yihiin shaqada adag ee maaragtay qarankooda ay u hayaan xiriirka wada shaqeyneed aan la leedihiin hay-adaha digniinaha ee afrika iyo gobolka iyo si guud caalamka waa intee runtii hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka guddoomiye maxamuud macalin cabdulle waxay xiriir dhow la leeyihiin dhammaan gobolka iyo hadday noqon lahayd wadamada goboleedka igad iyo dhammaan wadamada caalamka hay-adahaasoo dhan xiriir dhow ayaan maaragtay la leenahay qaar ka mida waxaa naga dhexeeya heshiisyo isafgarada oon ku wada shaqeyno runtii hay-addu waxay ku guuleysatay dhowaan uu guddoomiyuhu ka qeyb galay magaalada addis ababa in maaragtay ay shir guddoomiso oo maaragtay ay hogaamiso maxaa la yihahdaa hay-adaha maaraynta masiibooyinka ee maaragtay wadamada
geeska maareeyta Afrika ku yaala runtii hay'aduna Soomaali leader ka ah leader ay ka ahayd in hay'adu ayaa maareeytay gudoonka hay'ada ayaa maareeytay in hoggaaminaya dhamaan wadamada gobolka maareeytay aan dariskanahay waxa marqaati ka yihiin shaqada cad aan maareeytay ka ahayn wadankeena runtina markastana waxaan diyaar u nahay inaan khibradeena aan la wadaagno maxaliirada dadka ama maxaliirada Soomaali ajnabi ah noqdaan dad alaala dadkii maareeytay naga soo dalbada hay'aduna markasta waxay xiriir dhow ay la leedahay hay'adaha dhigeeda haday noqon lahayd hay'ada la yiraahdo hay'adaha Turkiga ee arrimahan ka shaqeeya oo maareeytay aan wax badan aan maareeytay aan qorsheynayn inaan ka kororsano qorshayaal badan aan isla wadno haddii lahayd mana rajaynayno sanadkan gudihiisa inay maareeyto wax badan nooga fulaan haddii lahayd inagoo qabta caafimaadka ayadoo laakiin waxaan rabaa inaan ku diyo isla xiriirka marka laga hadlo waxa wadanka wuxuu leeyahay dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir hay'ada ama wasaaradda gargaarna way leeyihiin sidee wada shaqeeyaan xiriirkiina waa intee ku dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba Cabdinaasir aad iyo aad ayaan mahadsantahay hay'adu waxa iska leh qaranka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed waa kalamid waa xawaye kalamid maana waa isku mid waxaana dowlad u ah dowladda dhexe dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud runtii dowlad goboleedyada si dhow ayaan u wada shaqeynaa maxaa la yiraahdaa haddii noqon lahayd inaan tababarno inaan maxaa la yiraahdaa waxyaabaha aan maaragtay qaybinayno aan ayaga maaragtay ku wareejino oo ay wakiil uga yihiin dowlad goboleed kastaba deegaanka ay maaragtay ka taliso hay'adda ay maaragtay wakiil uga yihiin runtii waxaa xusid mudan in gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka gudoomiye Maxamuud Macallin Cabdulle uu dhowaan maxaa la yiraahdaa safar shaqo uu ku tagay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu kala tagay magaalooyinka Baydhabo Gaalkacyo sidoo kale hay'addu waxay maxaa la yiraahdaa shaqo ka wadaa kasoo bilow ilaa Laascaanood ilaa iyo maxaa la yiraahdaa xuduudda Kenya oo ugu dambeysay magaalada Doolow oo maaragtay biyo xireen qurux badan oo weligeed aan laga sameynin ay hay'addu maaragtay halkaa ka hirgelisay sidoo kale maxaa la yiraahdaa waxay arrintaa ka turjumaysaa wada shaqeynta naga dhexaysa dowlad goboleedyada hay'addu waxay hirgelisay muddada ay shaqeynaysay madal la yiraahdo madasha isku xirka arrimaha binaadanimada Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdaa saddexdii bilood mar madashaas kulanta waxaa ku midaysan dhammaan dowlad goboleedyada iyo maxaa la yiraahdaa annagu dowladda dhex mataleyna iyo international community-ga ama international partners-ka inay maxaa la yiraahdaa baahiyaha ama markaas xaaladaha jira inaan maaragtay si wada jira aan maaragtay u hordhigno waxaan qorsheynaynaa dhowaan in shirkaas aan xamar ku qabanno runtii shirarkii lasoo dhaafo dhan waxay ka kala dhacayeen magaalooyinka Baydhabo Kismaayo maxaa la yiraahdaa haddana waxaan qorsheynaynaa in uu ka qabsoomo maxaa la yiraahdaa haddii ilaahayd magaalada caasimada ah amaadan tahay marka laga hadlayo wadanka waxaa ka dhaca qaraxyo qawaarijtu soo abaabushay meelaha qaarkood qaraxyo wadareedyo haddayn waxaa tilaamtay in xafiis gaara oo masiibo ama dhibaato wadareedka lagu xalino inaan leedihiin sidee kaga jawaabtaan marka wadanka qaraxyo ka dhaco ama cadowga meelo dadka shacabku dhibaatayo sidee lagu jawaabaa Cabdinaasir aad iyo aad umahadsan tahay runtii wadanka Soomaaliya saa ogtahay wuxuu la daalaa dhacayay muddo falalka guracan ee maaragtay qolyaha nabadiidka khawaarijta ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan tan iyo maxaa la yiraahdaa hay'addu markii la yegleelay waxay maaragtay waxyaabaha ay la tacaalaysay ugu waaweyn oo ka mid ahaa falalkii guracnaa ee wadanka ka dhacay runtii hay'addu waxay hirgelisay xarun la yiraahdo xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah xaruntaas waa xarun loogu talagalay inay ka shaqeyso gurmadka degdega ah isla markaasna ay u diyaariso wadanka maxaa la yiraahdaa heer degmo heer tuulo heer xaafad ilaa iyo heer gobol ilaa heer dowlad goboleed in maaragtay masiibadu ay maaragtay ama dhibaatada dhacda ay maaragtay ayaga si degdeg ah ayay uga jawaabaan runtii waxaan hirgelinay xarumo kala duwan oo maaragtay xarumahaas oo kala oo la yiraahdo xarumaha dowlad goboleedyada ee arrimaha gurmadka degdega ah runtii waxaan rajaynaynaa dhowaan inay maaragtay hana qaadaan waa ku mahadsanyahay gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin Cabdulle oo maaragtay dhammaan dowlad goboleedyada wadanka kasoo dhagax dhigay xaruntaas runtii markay wax dhacaan waxaa u diyaarsanahay tiimamkeenii
waxaan marka koobaad qiimeyn ku sameynaa waxa dhacay iyo inta ay la'egyihiin marka labaad waxaan maaragtay in fiirina resourciga aan heli karno haddii dhaawacaas ama dhimashadaas ama dadkaas wax ku yeeloobay meesha maxaa la yidhaahdaa xuquuqda saxda haddii la heli karo in maaragtay gurmadka markaa ku habboon oon heli karno aan u dirno in dhaawacyada aan maaragtay soo daabulno oon diyaarad aan u dirno xilli kastaba anugu qaadata oon keenno magaalada muqdisho kadibna aan maxaa la yidhahdaa isbitaalada kala geyno in maaragtay wixii burburay aan maaragtay qiimeyno oon deytadaas aan rikood gareyno waxyaabaha hadday ku guuleysta waxaa ka mid a markii u horreysay inay hayso xogaha dadka ku dhintay qaraxyadaas iyo dadka ku dhaawacmay iyo hantida ku burburta oo dhan xogahood oo dhan ay maaragtay diiwaan gashan yihiin markii aan shaqada bilownay musiibadii u horreysay aan la kowsanay oo arrimahaas waxay ahayd qaraxii foosha xumaa ee argagixisadu ay maaragtay ka geysatay isgoyska soobe ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada oo maaragtay halkaa dad badan oo soomaaliyeed ay maaragtay naftooda ay ku waayeen aaduu gurmad xooggan ayay maaragtay ka samaysay iyadoo maaragtay tabarteeda iyo dhaqaalaheeda iyo resourciga ay haysato aada iyo aada u xadidan yahay hay-adu waxay bilowday in mujtamaca soomaaliyeed ay contribution sameeyaan wax aruuriyaan kadibna guddi ayaa maaragtay xukuumaddu ay soo samaysay markii hay-adda ay dhaqaaqday oo hawsha ay qabatay guddigaasna hay-adda ayaa maaragtay lagu xoojiyey oo maaragtay la shaqaynayay wuxuuna ku guuleystay in dhammaan dadkii ku dhaawacmay ama eheladii dadkii ku dhintay qaraxii soobe tu in maxaa la yidhaahdaa qoys walbaba la gaarsiiyo lacagtii ummadda soomaaliyeed ka timid isla markaana lacagtii kasoo hartana guddigaas iyo hay-adda oo iskaashanaya waxay ku dhagax dhigeen xarun la yidhaahdo xarunta gurmadka deg deg ee dhaawacyada ama trauma center loo yaqaano ama emergency laga dhagax dhigo isbitaalka madiina xaruntaas oo maaragtay ay ku kacayso dhismaheeda adduun dhan million iyo 250,000 oo maaragtay dollarka maraykanka oo ay iska soo aruuriyaan shacbiga soomaaliyeed hay-adduna ay hormuud ay ka tahay oo maaragtay wax ajnabiya aysan ku jirin runtii waxaan rajeynaynaa bisha October ugu dambeyn in xaruntaas maaragtay xariga laga jari doono oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan wax kasta oo qalab ah oo maxaa la yidhaahdaa uu u baahan yahay qofka in noloshiisa lagu badbaadiyo oo dhan ay maxaa la yidhaahdaa ku dhan tahay waxayna noqon doontaa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee maxaa la yidhaahdaa arrimaha gurmadka degdega ah yacnii marka fiirisada wadamada hadda jaarkeena ah iyo inta capacity-ga xaruntaas ay yeelanayso yacnii wax isku dhow inaysan ahayn ayaa muuqata waxaan rajeynaynaa in maxaa la yidhaahdaa bilaha soo socda sanadkan gudihiisa in maaragtay ay noo xarig jiri doonaan madaxda qaranka soomaaliyeed haddii ilaah idmo oo markii horena uu wasaaruhu jamhuuriyadda uu noo dhagax dhigay dhagaxdhiga hay-adda hadda aad sheegtay ama xarunta aad sheegtay oo isbitaal madiina laga furay oo wasaaraha soomaaliya uu dhagaxdhigay si lala socdaba Octoberna la rajeynaya in la furo shaqada ugu weyn ee qaban doonto maxaa ka mid ah runtii waxay qaban doontaa shaqo aad iyo aada u weyn waxyaabaha ama culeysyada la ogyahay magaaladan ka dhaca waxaa ka mid a soomaaliya waa ogtahay waa waddan maxaa la yidhaahdaa hadda kasoo kabanaya colaado waa waddan maxaa la yidhahdaa la daala dhacaya qolyo khawaarij ah oo maxaa la yidhaahdaa dhiigga dadka soomaaliyeed banaystay runtiina dadka si fool xun maxaa la yidhahdaa u xasuuqaya waayo hore waxaa dhici jirtay in maxaa la yidhaahdaa meelaha emergency-ga ama xarumaha gurmadka deg dega ee aada iyo aada noogu yaraayeen runtii xaruntan waxay dabooli doontaa baahidaas waxaa og tahay in maaragtay qofkii ku dhaawacmaa gobollada waddanka in xamar loo soo qaado isbitaaladiina ay maaragtay spacekii uu cariiri ku noqday runtii spacekan wuu ka weyn yahay spacidii hore oo maaragtay waxay kaloo maaragtay dheertahay dhammaan qalabyadoo dhan wax ka maqan ma jiraan qalab kasta oo maxaa la yidhaahdaa loogu talagalay emergency-ga waxooda dhan waxay leedahay ilaa 3 saalo qalinay leedahay oo maxaa la yidhahdaa iyada u diyaarsan waxay leedahay maxaa la yidhaahdaa dhammaan ventilatoradii loogu talagalay waxaa ku xiran dhammaan maxaa la yidhahdaa mashiinadii lagu badbaadin lahaa nafta bini aadamka runtii waxaan rajeynaynaa in maxaa la yidhaahdaa dhakhaatiir soomaaliyeed ay maaragtay dhawaan ayagana ay ka shaqo bilaabaan waxaa arrinta farxadda mudan ah oo maaragtay in la bogaadiyo ay tahay in dhaqaalaha xaruntaas lagu dhisaayo ay shacbiga soomaaliyeed jeebkooda ay ka timid oo isugu jira dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shacabba isugu jira
أي محل يراد وقف أجنبي وكجر هبيرة تمجرين مركا رنتاس نوحاكو أمانا إن runti shacabka Soomaaliyeed iyo hoganka gudoomiyaha hay'adda maareynta masuuliyadda qaranka oo hogamintiis ay maareeytay hawshaas ay ku hirgashay iyo gudigii maareeytay qaran ee maareeytay arintan naga saaciday ee maareeytay uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah baad macdama ee saas muhiim u tahay wadankan ala socoto dhaqtar wadanka wax badan ka ogna tahay nin aad oo aan u garan shakhsiin u garanayo inuu baahda caafimaadka tirsan yahay isla markaana aqoon fiican u leeyahay cilmiga caafimaadka iyo baahida wadankan caafimaadka ka jira iyo durufaha bulshada Soomaaliyeed ee soo mareen inaad ogahay inaad tahay waxaana ku diyo isbitaalkaas ama xaruntaasi manaqa doontaa si qorshe u yahay mid public ah oo dadka service laga qaadi doonin mase waxaana doontaa mid oo baref ka camal u shaqeysa ومعسنتا إن عبد الناصر رنتي حرمتاس إن وحين قندن تا محل يراد مد دتك سي العقل أنا ما ركتي لوجو ضبيبو محايا لقفك حرمتاس مهم كأهي واي محايا بقى مهم كأهي محايا لقفك حرمتاس اللي جينيو إن وقف على دي سي آدي آد حلس وتعي مركا وحن وتلاقي إنه حاوي دتك Soomaaliyeed ما ركتي تسألانو كله وحي هذا زبوك كله كدعي dadkii markii ay dhaawacmeen maxaal yiraahda isbitaalada lagay in dadka qaar meelaha qaar lacag la weydiiyey runtii xaruntan ma noqon doonto xarun dadka maaragtay lacag laga weydiiyey ma noqon doonto xarun ayaga leeyihiin waa xarun shacabiga Soomaaliyeed ay leeyihiin sidoo kale shacabigana waxaan ugu ballan qaadayaa maxaal yiraahda waxaan ugu baaqayaa in ay maxaal yiraahda ay caawiyaan maxaal yiraahda xarumaha noocaas oo kale ah oo maxaa la yiraahdaa xarunta waxay u baahan tahay shidaal waxay u baahan tahay tasiilaad kuma tiirsanaan karno ajnabi kuma tiirsanaan karno waxaan u baahannahay in annaga aan maaragtay ismaalgelinno oon isgarab istaagno ganacsatada dadka wax haysta dowladda dhammaan in maxaa la yiraahdaa muhiimad gaar ah la siiyo waayo cadowgu wuxuu beegsan karaa maxaa la yiraahdaa qof kasta oo annaga maaragtay nagamida marka waxaan u diyaarsannahay in maxaa la yiraahdaa ay noqoto xarun maxaa la yiraahdaa si free ah ugu shaqeysa ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatada ay soo gaartay agaasma kaga hadlayo hay-adda maaraynta masuuliyiinka waxaa la soconaa in meelan waxyaabo muhiima marka ay fatahaduhu dhacaan ama dabeelihii iliino wixii ka dhaco kalena waxyaabaha hubeynka wadanka ad qabatan la wada ogsoon yahay maxaa ka mid ah waxyaabihii casharada laga bartay iliino kale waxyaabihii laga bartay maxaa ka mid ah ibn nasir aada umaadsan tahay iliino waxaa laga bartay waxyaabo badan waxa ugu horeeya oo laga bartay waxaa weeye xanaanka isla jaanqaadka maxaa la yiraahdaa inuu aad iyo aad uga fiicnaa xilliyadii hore fatahadii hore dhici jiray maxaa la yiraahdaa isla jaanqaadka dadka maxaa la yiraahdaa waa way ka duwaneed oo xilligan hay-adda maaragtay waxay ku guuleysatay inay isla jaanqaadaan dhammaan maxaa la yiraahdaa maamul goboleedyada runtii waxyaabaha aan ku guuleysanay oo aan ka barano waxaa ka mid ah in xoogaha waxaa nasiib darro ah in waddankan looga yeerin jiray xoogaha dadka fatahaadda waddankan ay waxyeeladu ay u geysatay ama abaarta ay waxyeeladu u geysatay in maaragtida ajnabiga ay u yeerin jireen laakiin waxaan ku guuleysanay oo maaragtay cashar noo noqotay annagana aan isku tijaabinay in xogta dowladda Soomaaliya ay noqotay xog la qaatay runtii xogtaasna ay soo aruuriyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo maaragtay ka shaqeeya hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo runtii waddanka wax ku bartay in xogtaas ay maaragtay soo saareen hogaaminta gudoomiye Maxamuud Macalin iyo waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay arintaas maaragtay ku suurta gashay runtii soo saaristaas markaa waxay wax weyn ka bedeshay xogihii maaragtay dowladda Soomaaliya ay waagii hore ay ku tiirsanaan jirtay hay-adaha ajnabiga ah runtii waxaan waqti badan gelinaa xogahaas hubintooda iyo saxaanshooda hay-adaha qaramada midoobana waan kala fadhiisanay arintaas waxaana isla garanay inay yihiin xogaha ugu habboon oo saxda ah waxaan ku guuleysanay in madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xogahaas aan soo saarnay oo maaragtay ka jeediyey ama la tegay shirkii COP28 maaragtay ka dhacay waddanka Isbuhiga Imaaraadka Carabta waxyaabaha kaleoo maaragtay aan ka baranna waxaa ka mid ah maxaa la yiraahdaa isku xirnaanta dadka iyo mujtamaca siday isugu xiran yihiin waxyaabaha kaleoo aan ka baranna waxaa ka mid ah in u diyaar garowga waxyaabaha in loo diyaar garoobo masiibooyinka ay ka wanaagsan tahay in maaragtay laga dabatago runtii meelaha qaar
waxa ka jira dhuruf adag ee oo maaragtay aan personally anigana aan maaragtay dareemay deegaanada wali qulyaha qawaarishta ay ka taliyaan oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ay fatahad ay saameysay ay maxaal yiraahdaa ay u diidan yihiin in maaragtay gurmadka ay maaragtay la gaarsiiyo oo maaragtay xitaa wax kale inta iska deysid gurmadkii ayay maaragtay gaalaysiinayaan waxaan halkaas muuqatay inaysan dad u socda jid iyo jaha inaysan ahayn oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dowladduna waxay u diyaarsan tahay inay dadkeeda nooleyso ayagana waxay u diyaarsan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay meel walba ka dilaan ee mesela socoto bundooyin ayaa ku burburay iyo meelo muhiim ah iyo wadooyin iyo agaymo dowli ah oo dadkooda lahaayeen haddaan soo socono bundooyinkii ku burburay gado iyo hiiran oo kale ama siba gado iyo shikibooyinka waxa ku burburay bundooyin waaweyn sana socoto oo roobkii ilayna iyo dabaylihii ku dhigeyseen ka dhashay bundooyinkaasi inaad dib u dhistaan qorshaha ku jirtaa maxaa sidii qorsheynaya adnaa sidii aad u runtii fatahada dhacday saameyn badan ayay yeelatay waxaa ka mid ah saameynta socodka waxaa ka mid ah waxbarashada waxaa ka mid ah maxaa la yiraahdaa deegaanka waxaa ka mid ah wax soo saarka beerahii waxay kaloo maaragtay saameyn ku yeelatay caafimaadkii waxay kaloo saameyn ku yeelatay maxaa la yiraahdaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha runtii bundooyinka burburay waxa ugu daran waa buundada weyn ee Baar Dheere iyo maaragtay gudahan gobolka gado buundooyinkii maaragtay isku xireeyey runtii hay-addu waxay hadda gacanta ku haysaa qiimeyn ay isla wadaan maxaa la yiraahdaa bangiga adduunka iyo hay-adaha qaramada midoobay iyo midowga yurub oo loogu talagalay in lagu ogaado khasaaraha saxda ah ee maaragtay halkaas ka soo gaaray dhowaan waxaan rajeynaynaa in khasaaraha saxda ah ee ka dhashay fatahadaas inaan maaragtay iyadoo lacag ah oo maaragtay lacag ku kici karta inta burburtay iyo inta sida loo baahan yahay in loo dhiso qarashka ku baxaya aan maaragtay shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan maaragtay la wadaagno oo dhammaan sektoradaas oo dhan ay maxaa la yiraahdaa ka kooban yihiin sidoo kale maxaa la yiraahdaa hay-addu waxay mobilize gareysay shaqada iyadoo socota ganacsatada Soomaaliyeed dabcan sida aada la wada socotaan gudoomiyaha hay-adda ayaa maaragtay ku shir gudoomiye ganacsatada iyo maxaa la yiraahdaa dhammaan waxgaradka magaaladan iyo dadkan Soomaaliyeed xarunta hay-adda iyadoo maaragtay lagala hadlay sidii loo soo celin lahaa isu socodkii wadooyinka bacdama ay yihiin meelaha ugu muhiimsan nolosha bini aadamka isu socodka oo ugu horeyso dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo runtii dad Soomaaliyeed ay maaragtay gacanta ku hayaan sidoo kale waxyaabaha buundooyinka waxaa socda dhaqdhaqaaqyo dad Soomaaliyeed ay maaragtay ay doonayaan inay maaragtay ku dhisaan runtiina waxaan rajeynaynaa in qiimeyntaas markay soo baxdo shacab iyo dowlad inaan ka qayb qaadano waxay naga dhinaadana aan maxaa la yiraahdaa saaxiibada nala shaqeeya aan maaragtay garab weydiisana hadii ilaahay idmo agasmee hay-adda sidaan weyn arkeef ama keedin ma leedahay xogaha lagu keediyo oo tusaale ahaan waxyaabihii lasoo maray iyo hadii dhexaa loo baahdo dib looga heli karo cabdinasir aad umaadsan tahay runtii hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka waxay leedahay keydin sax ah bacdama ay waxyaabaha ay ka shaqeynaysa ay tahay xaalado xanuun badan oo maxaa la yiraahdaa ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay la daalan dhacayaan runtii keydin xooggan ayay leedahay oo maaragtay xogaha la soo saar ama digniinaha ama maxaa la yiraahdaa khasaaraha ka dhashay masiibooyinka maaragtay lagu keydiyo wayna dokumenti garaysan yihiin xafiisyada hay-adda oo dhanna waa laga heli karaa agasma digniino khatar ayaa saartaan oo hadda digniinaha hadda tabaad soo dhafaa bixinayseen oo sideed bishan oo bilow kuega digniinaha digaasan kamid ahayd oo wilo meelaha wabiyada iyo harooyinka u dhow kamid ahayd oo ilaa juhdigin aad gelisteen inaad shirkadihii taleefanada dhex martaan walaahi madaxweynaha Soomaaliyeed qof kasta taleefka ha ugaarto fariinta iyo wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed saala socotaana waa dad aan mataqaanaa dhegeysan waxyaabahaasi aan ahmiyadsiin ilaa wixii ku dhacaan marka xanu intee laga yahay inuu qabataa waxyaabaha ka digeysan makadibmaka dhacaan runtii xanuun weyn ayay nagu haysaa runtii dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay cashir ka barteen fatahadii maaragtay elino
ودادكو اينا مارتي ليا بنايين اي ليا لسدين رنتي دادكا ادي على 10 دا او غبرت حكمه لا لا قدر من والله رنتي دادكا 10 دا كبرت وحكمه دادك رير بلدويني رنتي ادي ادي وما سنين يقدو قسارها بمجالات بلدويني كدشي ادبو مارتي وغيرا حليدي هوري انك سوف تهد اي مارتي دعدي لكن ان قساري كد الانجري يددكو سيرين قنجرين ادي اد اي ماركتي او غيريد رنتي ديغانادا اي جبوينكا يغدو اي محاليرادا ديغانادا باي اي بكول اي ديغانا كترسن هيرشبيل وحان رجينينا ان ددك ديغنا ايغنا اي ماركتي ادي اد او برارغ دونان رنتينا اي كفي جغنان دونان سيدو كلي غوبلكا بنادر لفتركيسو waxaa jira maxaliirada meel hara ah oo maareeytay ama ma biye galena oo maxaliirada magaalada ku yaala runtii ee warta siigaala meelaha soo dhan runtii roobabkii dhawaan daay waxa aad u yareed qasaaraha marka loo barbar dhigo tirada dadkii ku dhintay arintaasna waxa maareeytay wax ka bedelay wacyigelinta iyo maareeytay digniinta runtii digniinta dadkii qaadan wayna waxa laga rabaa maamulada deegaanadaas ka jira inay maxaliirada ay talaabada ku haboon ay ka qaadaan bacdama ay mas'uuliyad ka saaranta badbaadada nafta iyo maalka shacabiga Soomaaliyeed tahay waxa taagasmaa waaxda caafimaadka ee hay'adda maaraynta masiibooyinka waana mid ka mid ah waxyaha ugu dhaqaaqa badan marka laga hadlayo hay'adda maaraynta masiibooyinka ama dadweynaha Soomaaliyeed aad u fahmayaan waxyaaba ay qabato mowduuc cad oo kooban saddex afar shan oo dhihi karo muqdisho waxa ka jira saddex sheegtay warayn waaweyn oo warta Siigaalo ay ka mid tahay oo biyo fariinaysa waaweyn ay ku yaalaan oo biyahooda aan la qaadin muddooyin xanuunana way ka dhashaan waana taqaanaa waxa dhala karo biyo meel fadhiisto meelahaasoo kale inaad gobolka ama aad kala hadashaan mas-uuldeedeena si aan khatar caafimaad halkaas kaga dhalan runtii cabdinaasir aad ayaad umahadsan tahay arintaas runtii magaalada Muqdisho keliya maaha waxay maaragtay gobollada waddanka oo dhanna way ka jiraan maamulada gobollada waddanka oo dhan ama maamulada waddanka oo dhanna arrimahaas waan kala hadalnaa waan kala fadhiisanaa runtii markasta oo digniin soo saarno waxaa ku jirta talooyinkii iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa oo maaragtay looga badbaadi lahaa dhibaatooyinkaas runtii meelaha hadda ugu daran ama cudurrada hadda ugu daran maaragtay biyaha ka dhashay waxa weeye waa cudurka maaragtay shuban biyoodka cudurrada malaariyada cudurrada maqaarka oo runtii farba aan ku haya deegaano kamida wadanka waxyaabaha looga hortagi karana runtii hay'aduna mar walba diyaar ayay u tahay oo maaragtay kaalmo caafimaad ayay gaarsiisaa deegaanada runtii wasaaradda caafimaadka qarankana way joogtaa arrimahaas maaragtay aad iyo aad ayay maaragtay aan uga wada shaqeynaa sidoo kale kayad ahaan anagu waajibaadkeena waxaa ka mid ah meelaha raashin keliya aanu ma geyno meelaha markaan aan maaragtay gurmad ka sameynayno daweyna ku jira waxaa ku jira biyaha ku jira waxaa ku jira dharaha ku jira waxaa ku jira hooy tendooyinkii baxiyaha ku jira guriyo dhisan aqalad dhisan ayaan qaybinaynaa waxyaabaha horumar kale oo maaragtay haddaan ku tallaabsan karno kahortaga ka mid ah waxa weeye maaragtay in dhowaan aan waddanka oo dhan hadda soo gabagabeynay inaan ka qaybinay maxaaliirada deegaano badan oo waddanka dhismayaal ay isugu jira maxaaliirada alwaaxyadii jiingadihii iyo dhismayaal kumbleeda oo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay qaybo ka mid a waddanka ku nool ee looga cabsi qaba inay fatahaduhu ay saameeyaan ama daadadku ay saameeyaan looga hirgelinayo oo runtii gunaanadkoodii gabagabadoodii guddoomiyuhu uu kusoo sameeyey guddoomiyaha hay-adda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo ogtahay fatahadii hore saameyntii ay ku reebtay sidoo kale waxaanu ka wax aan safar joogtaa ku tagnaa gobollada waddanka dhowaan waxaan tagnay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo maaragtay aad iyo aad u adag tahay in maaragtay la gaaro bacdama kooxda qawaarijta ah ay maaragtay dhibaato xoogan ay ku hayaan xaalada bini-aadamnimo oo maaragtay iska culus ayaa maaragtay deegaanadaas ka jira waxaanu maaragtay gaarsiinaa cuntada
يدودا أيده ما ركتي عدك تعيشي ما ركتي بيجندهاش لو غارسيو قطر كسرنا دندك أمريزين أنا أمرينا قطر والشعب بيجا سوماليا أنا أقولينه إن محلي هذا اللي بتباديو سيدو كله وحن تجني دقمة أفمدو قبل كا جبدا حسة أورنتي أيده أنا دت سوماليا أي ما ركتي دادتك أي ما ركتي دبعتين runtii deegaanada soo dhan waxaan ka qabannaa shaqooyin la taaban karo hadeen noqon leed inaan maareeytay taageero u fidino oo xoojino xarumaha caafimaadka ee meelaha ka dhisan inaan maareeytay dawooyin iyo wax halaal wixii agab caafimaad oo la heli karo aan maareeytay ku xoojino runtii heeddu waa hay'ad u abaabulan ka jawaabista xaalad degdeg ah xaalad degdeg marka la dhaw qof dhibaateysan oo maareeytay gurigiisa ka soo barakacay wuxuu u baahan yahay wax kasta oo nolosha aasaasigeeda ah oo maareeytay caafimaadka biyaha iyo maareeytay cunada ay hooyga ay ugu horeeyaan marka intaas ba hay'addu maareeytay diyaar ay maareeytay u tahay haddana waan u diyaarsanahay oo waxaan ku guda jirnaa maxaa liirada aruurintii iyo maxaa liirada waxyaabihii aan heli karno haddii meel kasta ay wax ka dhacaan waxaan diyaar u nahay maxaa liirada madax iyo shaqaalaba inaan maxaa liirada gurmadka aan ka qayb qaadano runtii waxaa xusid mudan shaqadeena inaysan waqti lahayn oo maareeytay habeenii maalin ay tahay 24 saac ay tahay runtii hay'addu waxay si joogta u qabataa tababaro la xiriira gurmadka degdeg ah waxaan rajeynaynaa meelaha hadda aan joogno insha allah meelo ka sii wanaagsan oo ka sii fiican inaan gaari doono haddii ilaah idmo qaybadan barnaamijka soo gaarnay waaxda caafimaada hal marka la joogo wadanka wuxuu leeyahay kaadina caafimaad waaweyn saa la socoto oo wadankana wax bartay wadanka yaqaano ayaa taabaha caafimaadkana aad u kala yaqaano xiriirka wada shaqeynayaad hay-ad ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta waaweyn wadanka joogta la leedihiin kaayad ahaan intaiyo ayuu leegyahay cabdinasir aad aad mahadsan tahay runtii xiriir dhow ayaan maaragtay la leenahay dhammaan maaragtay baadaha caafimaadka iyo dadka dhammaan dadka caafimaadka shaqeeya hadday noqon lahayd maxaa la yiraahdaa ururka dhakhaatiirta dadka kaadiriinta iyo maxaa la yiraahdaa qaar ka mid a jaamacadaha iyo cusbitaalada iyo wasaaradda caafimaadka hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer gobol bacdama aan ka shaqeynayno maxaa la yiraahdaa badbaadada shacbiga soomaaliyeed ee maaragtay dhibaataysan oo maaragtay dhibaateynayaan isbedelka cimilada iyo maxaa la yiraahdaa kooxahan maaragtay banaysta dhiigga shacbiga soomaaliyeed runtii qof kastoo soomaali ah oo damiir naxa leh maxaa la yiraahdaa waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay la shaqeyno wada shaqeyntaana aan maaragtay sii xoojino runtii waxaa xusid mudan fatahaadii hore markay socotay ama ay dhacday inaan maaragtay sharar bahda caafimaadka aan isugu yaarnay ka codsanay maxaa la yiraahdaa talooyin inayna siiyaan inay maxaa la yiraahdaa wax nagu biiriyaan aragtiya nagu biiriyaan runtii aragtida iyo talooyinka mar kasta ayna siiyaan ayaan maaragtay ku howlgalnaa annaguna waan saacidnaa hadday noqon lahayd isbitaalada inaan maaragtay aan ku caawino bukaanada ku jira isbitaalada weliba danta guud inaan maaragtay caawino oon ku caawino raashinkii ama maaragtay ay isticmaali lahaayeen inaan maaragtay iyadana aan contribute gareyno gacan ka geysano runtii hay-addu shaqo adag ayay qarankan u haysaa waxaynu kusoo aaday in maaragtay hay-ad laga dhigo oo maaragtay sidaan u shaqeyso xilli dadka soomaaliyeed ee aada iyo aada maaragtay ugu baahan yihiin shaqadeeda iyo maxaa la yiraahdaa guud ahaan dowladda soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso hawshaan ugu dambeyn agasma fariinta la wadaagayso bulshada soomaaliyeed meel kastoo caawa ka daawanayaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba fariinta la wadaagayso maxay tahay ka socota hay-adda maaragtay mas-uuliyiinta soomaaliya runtii cabdinasir aad iyo aad u mahadsan tahay mujtamaca soomaaliyeed caawa ka daawanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed iyo meel kasta nagala socoto ama dunida daafeeda jooga waxaan leeyahay waxa ugu horeeya oo loo baahan yahay waxaa waaye shacbiga soomaaliyeed inay isku tashadaan shacbigu inuu lahaado santuuq dhaqaale oo maxaa la yiraahdaa loogu talagalay xaaladaha gurmadka degdeg ah waa qodob oo dadku maaragtay ay isku xirnaadaan ama gruub ha isugu xirnaadaan ama magaalo ama xaafad ha isugu xirnaadaan in dadku ay leeyihiin santuuq dhaqaale oo maaragtay lagu yareeyo khataraha ama masiibooyinka dhacaya looga jawaabo loogana kaafto ama in maxaa la yiraahdaa waxaan annaga haysano inaan maaragtay dad shisheeya aan maaragtay weydiino waa mid midda labaad waxaan ugu baaqayaa shacbiga soomaaliyeed meel kasta uu joogo
إن محالي رادا أي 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 أو كان سمان أما أي دغستان فريمها الدينينها هي دكسو بحية تلابوين كا محالي رادا أي فريسة هي دنا أي المارك تي راعان أي غنا وان أو وان أو باقية سيدو كلي إن وحن أو باقية شعبي كصوماليات إن إسكو حرنادان محالي رادا كنفو الدينادان محالي رادا حالة ذا لسو قدبونا ذا هدي وليس يدر يمان أمام يلاح قارن أي مارك تي مامولك دقمدا إلا سو حريران ما ممكن دق ماذا سنا كل هي هذا حرير أي مارك تلا ليه هاي رنتي ودن كورنا وحرجيننا إن محلي هذا قعنتين أي قرتو أو شعبي الصومالي وسكت شذو أن كبحنا كلمة ذا مارك تي شيا وأن قلنا ضد أيها مارك تي إسعاوية الله طيب أدم فيها كصحوها عبد الله موسى أحمد أقسمها واحدة عافماتك ما أقسمها عافماتك هي هذا مارين تم السبين كرنك الصومالية وبرنامج كارها ترعى ومرتيقها أدبان كقومت عنها أقسمها سيدة قطوة دير لا إشرحة ونقوسي وحقا بحيابي ووبيناء قصانة كان قبطي هي هذا مارين تم السبين كرنك الصومالية إيو دينينها عاوة ودري السوكة دينيني هي هذا طلبات الصورة في أي ودي إيكو أدن قطرها روابك لقد ديقو يوئي لانك الروب كاسي ادو ماسيه دكتور عبد الله موسى احمد اسمها واحده اما اسمع عرفت قياده مارتي مسوين قرن الصوماليه وبرنامج كرات عمرتي هو انا جاي تيم كيف فرتمده انجينير فؤاد محدين قليف غوريو يو اسمه واحد كتك ان انا بتقلب اسمه ما انت